والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وقوانيا ها بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حقيقة دي وحا وح لغو فرحو وح لبوغا ديو وح قيمة هي شرف لو يرو وح وي مدحوين قو أنصدي دريغة أغوان أكسن اي ما ملكيسو مردل كن غنكرو اي دل كيسو هرومر كغاري كرو إن اي تهي ستوسا إنو مد حريري سقو لليه inu tuulo walbaba waxay ku saaxatay garanayo tan habeenkii mugdiga garanayo tan degmalaanta xaq u la garanayo marka socodkaani waa socodka markii la qiyaasayo qofka hoggaanka ah waa jidka ugu mudan ee kalgacayl iyo iswarqab iyo wada socod abuuri karo waa kugu hambalyeynaya madaxweyne go'aanka aad qaadatay waxaan kugu sii dheeragelinayaa inaad adoo safarka dheer aan marayn haddaad doontid aad kolba meel ka soo noqotid oo caasimadda u soo noqotid mudane madaxweyne aniga iyo dhakhaatiir waaweyn cabdiraxmaan oo koombaad ka garanaysaane iyo ganacsato waaweyn oo maaragtay degmadan u dhalatay oo wada socno waxaan kugu nimid farxad iyo reyrayn markaan maqalnay inaad imaanaysid degmada inaan ku soo dhaweyno ka qayb galno maaragtay walaaltinimada aan ku hayno iyo kalgacaylka aan ku hayno tan kale ee ah dalkaaga iyo dadkaaga wuxuu qabo kaala dardaarmi mayno waayo dhalinyaraa tahay qalbigaaga madow iyo dhibcamad madow ma leh waa nadiif waxaan aaminsanahay jidka aad maraysid in ilaahay ducabaan kugu dareenaay inuu guul gaaro waxaan anigu ka hadlayaa waxa weeye madaxweyne waa lagu sheegay magaalada waqti dhow waa dam layr ma leh waad arkaysaa ceelasha kuwa cusub mooyaane kuwa horaa jiray oo maaragtay xumaaday oo abaarta maaragtay la doonayo inaad maaragtay kicisid waxaa kaloo jira xadka wax weyn baad ka qabatay waxaan ogaa xad xiran oo balaayo fadhido oo walaalkay oo 2 mitri jira aanan arki karin maanta waxaan kugu hambalyeynayaa wax lagu farxaa inuu xadka aan halkan gaashaama geel badan baa ii joogo weli ma oran waa kan guddoomiyuhu uu maqlayaayo waraaqisi iyo taanaysi horan ka soo galaa waa madaxweynaha sababtiisa weeye soo abaal maaha soo guul maaha waxaan kula sii talinayaa inuu xadka arrintiisa ku darsado sidii ganacsiga wadajirka walaaltinimada uu xoojin lahaa sidii qofka buka hadduu jijiga aadi karo iyo hadduu hargeysa aadi karo halka ugu dhow loo gaarsiin karo haddaan ka hadlo xagga dhakhtarnimada dhakhtarka waan soo aragnay xaqiiqdii waxaan kugu hambalyeynayaa dhakhtar cajiib ah oo caasimadaha u qalma ayaa meesha ka dhisamay qalab wanaagsan baa yaalla wixii aan ka oranayno ee hiil ah iyo waxaan kugula talinayno hadhowtii baan mudane madaxweyne go'aansanay inaan kula yeelano in yar hadalkayga waxaan ka soo go'aaminayaa guddoomiye say kuu sheegeen meeshan degmadan laba beeroodo aad iyo aad u culus ayaa wada dega anigu u hadli maayo beesha habaryooni saacaddan aan kula hadlay nin habar jeclaa baana habar jeclo waxay tabanaysaan kuu sheeg mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanayaa inaadan beri dhaafin baldhayo oo aad qadada ku yeelatay halkaasaan kaa codsanayna dhammaantayo oo aad in yar odayaasha qalbiga iyo wadatashiga waxay soo dhaweynaysaa isfahankay sii dhaweynaysaa midnimaday soo dhaweynaysaa isjacaylkay soo dhaweynaysaa waxaan kaloo kaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa saan dhanka kale haddaanay waa magaca habaryooni soon haddaan kugula hadlo inaad degmooyinka aad bixinaysa ta ugu horeysa ay noqoto maaragtay deegaanka baalley ay noqoto ta ugu horeysa waayo beeshaani waa beel culus oo ilaa badda Indian Ocean-ka ku dhow tira ahaan marka waxaad noqonaysaa nin hiil fara badan leh haddaad iyaka wax u qabatid oo annakana waxay noo noqonaysaa maaragtay inaan walaalo ku jecel oo meel ka soo wada jeeda aan wada noqono tan kale haddaa igato waa adigii ii sheegay waxaad ballan qaaday caawa waxa ugu muhiimsan oo maaragtay aad la fariisanaysid oo saacada la fariisanaysid inay beeshaa noqonayso taasna waa kugu hambalyeynayaa waqtiga iyagoo dhan iyo kasii
annaka raalika maartay mudane madaxweyne si inta kadib madaxweyne annaku hadaan nahay xadka arinta hadii aad si wanaageeda si xalisid oo aad jid u sameysid waxaan hubnaa inaan wax badan annakuna geysan karno oo wax badan kula qaban karno oo Soomaaliland iyo maartay waxa tahay madaxweyne Soomaaliyeed madaxweyne gaar ah mati Soomaalidu waa kala deegan Soomaalidu waa kala maamul hase yeeshee waxaan qabnaa in jirkeenu iyo dareenkeenu iyo maaragtay wada jirkeenna iyo inaan nahay aan maamulo kala duwan noqono laakiin inaan far keliya wadanahayo ummad walaalaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.